si loo qayb qaato bilicda guud ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir isla markaana looga hortago falalka amni darro ee mararka qaar degmadan ka dhaca ayaa maamulka degmada ugu horeeyay gudoomiyaha degmada Dayniile ee gudoomiyaha Sheekh Umar Mahad Alle iyo gudoomiyaha kuxeynka amniga degmada iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmada sida gudoomiyaha waaxidada iyo saraakiisha amniga degmada waxa ay howlo nadaafadeed maanta ka sameeyeen wadada dheer ee xaafadda CC ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir wadadan waxa ay muhiim u tahay socodka dadka iyo gaadiidka waxa aan muddooyinka dambe aan buuxay ama buuxdhaafiyay qashin aad u fara badan iyadoo maamulka degmada Dayniile ay ka duulayaan bilicda si loo socodin lahaa degmada bilicda degmadan ayaa waxa howlo nadaafadeed ka sameeyeen wadadan waxa gabi ahaanba lagu guuleystay in la xaqiiqo qashinkii faraha badnaa ee carada ay halkan taalay maadaama dabeyl aad u xoogan ay jirto isla markaana carada kala duwan ee looqeyd ay ka soo qaadaysay ay wadadan ku soo shubi jirtay ugu dambeyn dadka ayaa waxa ay ka nisteen carada iyo qashinka maadaama saaka xaalufun gabi ahaanba lagu sameeyay sidoo kale kormeerkan ayaa waxa uu sidoo kale maamulka degmada ugu horeeyay gudoomiyaha degmada ugu kurgalayeen xaaladda amni ee degmada waxa la booqday dhammaan waaxyaha kala duwan ee degmada iyadoo si gaar ah loo galay goobaha ganacsi ee laamiyadan ku yaalla iyadoo dadka la weydiinayay xaalka amni sidii uu yahay iyo bal in ay kaamirooyinka xirteen maadaama muddooyinkii dambe dadka qaraxay ay kooxda Al-Shabaab ay ku weerarayeen isla markaana warar ay baraha bulshada wareegayeen in ganacsiyadii qaar ee degmada ay xiran yihiin maamulka arrintaas ka duulaya ayaa goobihii ganacsi dul tagay iyagoo gabi ahaan doodba furan waxayna maamulka sheegay inaysan jirin wax goobo ganacsi oo ay xireen kooxda Al-Shabaab isla markaana cabsida dadka aysan jirin waxa la sheegayana ay yihiin wax mal-awaal ah gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu kormeerkan horkacay iyo uu ku helinayay gudoomiyaha kuxeynka amniga degmada waxaana lagu hubinayay amniga guud ee degmada sidoo kale waxaa lagu nuurinayay bilicda degmada maadaama degmada Dayniile ay ka mid tahay degmooyinka ugu bilicda qurxan marka loo fiiriyo 20-ka degme ee gobolka Banaadir gudoomiyaha kuxeynka amniga degmada Dayniile gudoomiye Cali Cabdi Farax oo goobta ka hadlay ayaa sheegay ama sharaxay kormeerkan waxa uu ku saabsanaa waxa uu sheegay in laba ay isugu jireen ugu horeyn waxa uu sheegay in bilicda degmada laga shaqeynayay isla markaana olol nadaafadeed la sameynayo sidoo kale waxa uu sheegay kormeerkan in uu ku lamaananaa hubin lagu sameynayo goobaha ganacsiga maadaama uu sheegay inay u kuurgalayeen bal in dadku ay ganacsigooda ku xireen kaamirooyin waxa uu sheegay in dadka ay u hoggaansameen awaamiirta maamulka gobolka iyo guud ahaan dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa uu tilmaamay in wax ganacsi aysan xirnin waxyaabaha muwararka la sheegaya ama baraha bulshada la wareejinayo ee ganacsi ay xirnin Dayniilena uu wax yahay mal-awaal ah saaka waxaan joognaa wadada dheereed ee CC gudoomiyaha degmada ayaa nagu hoggaaminayay nadaafadda iyo bilic soo celinta degmada iyo laamiga dheer oo indhahina ah oo bilicdii degmada ah inaan nadiifino sidoo kaleete waxaan soo marnay dukaamanka gebigood way furan yihiin nabad waaye dadka shacabkana waxaan dhaheenaa qawaarijta yaan loo kaalmeynin ganacsiyada iyo hadda se u furan yihiin inay u furnaadaan ciidamada amniga iyo maamulka degmadaba mar kasta waa la joogaan waanu ku dhiirigelinaynaa qawaarij waa dhammaatay warkoodana waa dhammaaday saaka waa u taaganna waa u jeediin nadaafadii amnigii cid kasta waa u taagan yihiin ciidamada qaranka iyo maamulka degmada har iyo habeen waxay u taagan yihiin inay shacabku u shaqeeyaan waana kaga mahadcelinaynaa maadaama aad nagu soo booqateen maanta wadadan har iyo habeenna saana u taagannahay nadaafadina waa ka shaqeynaynaa gudoomiyaha degmada nagu hoggaamiyo gudoomiyaha qaar allah siiyo oo nagu dhiirigeliyo mar kasta shaqadeenna waa mahadsantihin shacabka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir Sheekh Umar Maxamed Alle oo goobta ka hadlay waxa uu tilmaamay in kormeerkan uu sii socon doono isla markaana bilicda magaalada ama bilicda degmada Dayniile ay sii wadi doonaan si ay u soo celiyaan waxa uu sheegay in howlgallada ay sii wadi doonaan inta amniga Dayniile uu ka noqonayo mid boqolkiiba boqol lagu kalsoonaan karo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasala allahu wasalaam calaa sayidina maxamed waalihi wasaxbi wasalam ilaah baa mahadle waa idiin mahad celinaa dhammaantiin shaqadan wanaagsan inta waday oo wax ka qabatay oo ugu horeeyaan maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo shaqadan ka qayb galay hadday ganacsatahay iyo hadday bulshada noocyada kala duwan tahaba maantay marka haddaan warbixin idinka siiyo shaqadan waa olole nadaafadeed oo ka socda dhammaan degmada Dayniile qaybaheeda kala duwan bawaaxyada kala duwan laakiin maanta halkan xaafadda la yiraahdo CC iyo laamiga si gaar ah ayaan uga socday si guudna degmada uga socday ayaan ka qayb galnay marka sharaf ay noo tahay
كسوق قبل كنا نواقف فرح سنة دامنتين مهمدو وقال الله أنا لا فضة وأن هلك كودني إن رنتي وأنا أركنا سيف عن أسوع ذا وأنا سعنا أنت برك بلشدو مالك سو بلشكو نوش هاي وهم أنا لا فضة لحد إذا كجرو مركا تاسي ومالف عن مرة وأنا ودنا وأنا اللي وداي وحدير أنت أس مالمان حقا وحيرة وحكي جرى جناسي غارة لحيرة اللي يري إن أيضنا الدوار أركتين دامنتين وأنا أركنا إني سنجرين ganacsi xiran aan baab si aysan jirin een runtii dadkana waa uga mahadinaynaa in shaqooyinkooda si caadi ah u wataan cabsi gelinta iyo waxyaal kale midana waa iska dhamaadeen ma jiraan waana abniya nabad insha Allah ta'ala deynila waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu nadaafada qurxan marka loo fiiriyo waxana saaran laamigan oo ay dadka intooda badan ay bogaadiyeen shacabka ayaan mudooyinkii dambe ku dirsaday amaanka degmada waxana hadda loogu daray bilicda degmada oo aad loo qurxiyay mudooyinkii dambe أنا صامنا شبه اللي تيفي برتماها اللامي السيسي ديك ماذا ديني لي قبل كمان دي انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر أه وحواري سوية هاي لبعطان ميجا بايتس بير سكن أين لا سعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كو هذا البلاجة